weli waxaan ku jirnaa wararka magaalada muqdisho ee dhanka arrimaha bulshada dhalinyarada wadayaasha ka ah gaadiidka loo yaqaano bajaajka ayaa xilligan waxay cabasho xoogle ka muujinayaan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee soomaaliya gaar ahaan kuwa ilaalada ka ah wadooyinka magaalada muqdisho dhalintaas ayaa waxay sheegeen in xilliyada qaar ay muran uu dhex maro ayakay ciidamada xilli ay dhiibayaan canshuurta waxaana arrinkaasi ka dhashay bay yidhaahdeen gacanka hadal la sababa dhimasho iyo dhaawac soo gaaray wadayaasha gaadiidka bajaajka waxaa kula kulmay qaybo ka mid a wadooyinka magaalada muqdisho dhalintaasi wariyaha yaga shaashaa warbixintana wuxuu ka soo diray magaalada muqdisho dhallinyarada ugu badan ee muqdisho ayaa maaraynta noloshooda iyo nolosha qoysaskooda u adeegsada kaxaynta mootooyinka saddexda lug leh ee loo yaqaan bajaajta caqabadaha ugu badan ee ku geedaaman kaxaynta mootooyinka ayaa ah xirnaashiyaha wadooyinka qaar oo loo xiray sababo la xidhiira xaqiijinta ammaanka magaalada waxay nagu dhaqatay saxmo meel aan ka shaqaysana male canshuur waa dhiibnaa maalin walba waxaan ku jirnaa qashqashaad xataa nafsadeen xataa marmar waa lagu xadgudbaa waana la dilaa marka dowladdu marka waxaan ka rabnaa inay jidadkaas noo furto ee noo fudayso bacdamaa dad iska xoogsata aan nahay oo iska masaakiine hadartaan waxaan aad ugu dhib qabnaa jidkan isgooska bakaaraha oo lanka xiray oo dhagaxii lagu xiray oo wax bajaaja habeelaati aysan mari karin waxaa loo soo labay jidkan ka leexda waddada masaarida oo hadda dhow la dhisay dadkaasoo micnaha loogu talagay in dadka masaakiinta ay maraan oo wata baabuurta nocyada kala duwan sababta taana la xiray wax macnaa oo loo xirana aysan jirin marka waxaan dowladda baaq dheer ugu diraynaa inay wadooyinkaas noo furaan oo sidii horena ugu soo celishaan maadaama magaalada muqdisho mooto wax ahayn aysan soo geli karin aysan ka bixi karin oo baabuurtii inta badan wada xayiran yihiin haddana jidadkii la xiran oo yahay jidadda halboola ah waxaan ugu baaqaynaa madaxda ugu sareeya dalka sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha gubnatooraha gobolka iyo taliyahan nabasugidda dhammaantood waxaan leenahay inay wadooyinka noo furaan annaka sida shacab oo shaqaystaanahay canshuuraan aan ka qaada waanana canshuuraa saasoo taa iyadana la canshuuro wadooyinkii dadka oo soomaaliya si tawracaadday u dhiseen in haddana dowladdii naga xirato taas annaka aada u cambaaraynaynaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guntooraha maxlaasa gobolka banaadir dhammaan madaxda iyadu waxaan ka codsanaynaa waxay tahay inay wadooyinka inoo hagaajiyaan isfahan waa dhex mara dhallinyarada kaxeeya mootooyinka bajaajta iyo ilaalada wadooyinka qaar ayaa sababa xilliyada qaar inuu dhaco gacanka hadal dhimasho ku soo dhammaada waxaana muqdisho sababa la xidhiira kaxaynta mootooyinka ugu geeriyooda dhallinyaro kala duwan dowladda caalamku way ilaashataa dhallinyarada u baxeeyey laakiin annaga sida yuhuudo kale noolala dagaala xalay waxaa nagala jiray dhallinyarada sayiano oo majaadla shalayna cerkuba weynaa mid cidaa hadda wixii jira lama yaqaano cid loo soo qabtana ma jirto laakiin waxaa lagu dira shaarka dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka soomaaliya inay cadaaladdu nala marto dhallinyarada qaar ee kaxeeya mootooyinka bajaajta oo ay xirfadoodu yar tahay iyo ilaalada wadooyinka qaar oo aan dabeecad u hayn dhallinyaradaas ayaa soo celceliya dhibaatooyinka dhimashada sababa oo ay la kulmaan mootooleyda muqdisho mararka qaar sida uu qabo mid ka mid a dadka raaca mootooyinka haddana waxaa arkaysaa mararka qaar nin askariya oo hubaysan oo tariiskii dowladda wato oo ula dhaqmaa in xamaalata oo walaalkiisoo shaqaysana maanta bariiskiisa dhacsanaya si aana caadi ahayn qoray ammaankiisu furan yahay ayuu dhegta ka saarayaa qoray ammaankiisu furan yahay ayuu wadnaha uu ku soo taagayaa runtii waxaan aragnaa dhibaato weyn oo u dhexayso bajaajleyda iyo ciidamada dowladda ee jooga kontaroolyada askari wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka inuu amnigiisa sugo ma ahane inuu dhiiggiisa daadiyo xaqu ma lahan waxaana loo baahan yahay ciidamada la keenaa koontaroollada inay dhababarkooda u dhammaystiran yahay soomaali baa nahay waddanka aynaa joognaa inuu habeeni maalinigi aynoo daato xaq ma ahan dadka darawaliinta ee bajaajta wadana ayagana ha bartaan nidaamka darawalnimada ha bartaan nidaamka shaqada muqdisho waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhibaatadu ay kala kulmaan dhallinyarada mootooyinka bajaajta wada ee ku nool gudaha dalkeenna soomaaliya waxayna la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin xirnaashaha wadooyinka magaalada muqdisho oo badan iyo arrimo kale oo ku geedaaman
ilaalada wadooyinka oo mararka qaar ay dhibaatooyin kala kulmaan sida ay RTL u sheegeen. Waxay dawladda Soomaaliya ka codsadeen in laga dulqaado dhibaatooyinka ay tabanayaan si ay ugu adeegaan bulshada ay ku qaadaan mootada, isla markaasina ay masruufka carruurtooda iyo qoysaska ay ka bilaan mooto bajaajkan ay si nadiif ah uga maareeyaan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.